waa madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle oo kormeer ku gaaray xarun ciidan ee ku taala deegaanka Qalimo isla markaana ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle waxaana mas-uuliyiintani ciidamada ay u geeyeen deeq raashin iyo sidoo kale xoolo nool sida aad had iyo habeen nooga warqabtaan waxa aan ku noolnahay iyo sida aad noo qadarisaan waa in kaga hambalyeynaynaa har iyo habeenna waxaan leenahay sidaa noola taagnaada si aan u xorayno qaybaha naga dhiman ee qaybta 72aad ee Hirshabeelle xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle ayaana saxaafadda la hadlay isla markaana dardaaran u jeediyay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ee xaruntaasi ku sugan iyakum minkum haddii laydinka helo 100 saabiratun boqol qof oo sabraysa laakiin dhacad ilaahay ku taagan jidka ilaahay haysa munkaraadka oo dhan ka dheeraanayso ilaahay cibaadaadkiisa gudanayso salaadii dukanayso soomayso boqol haddii laydinka helo yaqlibu 200 laba boqol ay ka guulaysanayaan biidnillaah ilaahay idinkiisa ugu guulaysanayaan waxaana rajaynayaa ilaahay idinkiis inaysan booqashadan iyo deeqadan noqontii ugu dambeeyday ee aan sii wadi doono barbid istaag haddana baarlamaanka Hirshabeelle aanan si garab istaag doono haddii Alle idin inta awoodeena Canab Axmed Ciise gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku wareejisay laba neef oo geel ah isla markaana dardaaran u jeedisay ciidamada halkaasii ku sugan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa uga mahadinaynaa inayna dhiirigeliyeen annagoo baarlamaankiiya inayna soo raaceen annagoo baarlamaankiiya inayna garab taagan yihiin si aan walaalaheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan u niraanno war waxba idinma wadne raalli ahaada imaashadiina iyo la hadalkiinna ayaa wuxuu noo yahay wax qaali ah oo aan la malayn karaynin waxaan idin leeyahay xoogga dalka dalka Soomaaliya wixii xoreeya waxay ahaayeen xoogga dalka adinkuna waxaad tahay xididkii xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ma soo jeestayaalkaahow waxaan rabaa deeqda yaroon maanta halkan keenay deeqda ku xigta inaan geeyo daynu bahashi meesha la yiraahdo gamboole gamboole iyo bariiraan rabaa inaan tago inaad iga ballan qaadaan gamboole iyo bariira inaan tagno oo aan inta taga laga soo noqonine aan degmooyinkaas dhex fariisano sida meeshaan aad u degteen aad u degteen ugu dambeyn madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen ayaa ka hadlay isla markaana waxa uu kula dardaarmay ciidamadu in ay sugaan amniga wadada xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale Jawhar Hirshabeelle hadii ilaahay raalli ka noqdo xoogga xoola waxaan hayna waa idin la garab taaganahay saacad walbaan idin garab taagnaahayna qoragaan qaadanayna waxaan naga go'an deegaanadan in cadawga laga xoreeyo guud ahaan waa waxaan bal yaal leenahay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 27aad dadaalka ay ka wado Hirshabeelle iyo sida cadawgii ummadan dhibaatada ku hayay looga xoreeyay haddana duulan loogu yahay meelaha ay ku dhiman yihiin oo fara ku tiriska waxaan leenahay hambalyo waana uga mahadcelinaynaa dadaalkooda insha Allah hadii ilaahay raali ka noqdo baarlamaankan abaabulka is abaabuleen Hirshabeelle uga mahadcelinaynaa oo ay go'aansadeen inay maaragtay la garab istaago lana dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida iyagana baarlamaanka Hirshabeelle uga mahadcelinaynaa guud ahaan Hirshabeelle waxaa ka go'an dalka in la xoreeyo in cadawga nabadiidka laga dulqaado aan naga go'an hadii ilaahay raali ka noqdo aad iyo aad u mahadsantihiin qaybta 27aad waxaan leenahay madaxdeeda iyo ciidamadeeda waa dadaasheen waa dhabar adeegteen go'aankaad qaadateenna waa go'aan geesinimo leh qof waliba waqtigeeday baxeen laakiin idoo dadaalayso dalkeeda iyo dadkeeda xoreynayso ee cadawgan ku habsaday ka dulqaadayso qof waliba waqtigeeda hadduu galay dhimaneh waxaan leenahay waa dadaasheen waadna ku mahadsantihiin ballantaynuna waa dalka inta dhiman in laga xoreeyo cadawga hadii ilaahay raalli ka noqdo Cali Taliye Cabdi Soom News TV Jawhar